بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنغو أه قدق الدورشوين كهير فدرال وحانو هلكن كشاعينينا إن قدق الدورشوين ك أما قدق مامل كدورشوين كقل مدوك ونوسو قدبيي إن بالين تبريئة أفريا لباتن كبشن لقبان أيو لبا كرسي أو كميدا شنتي كرسي إن هرو شاعيني لبدا كرسي waxa soo dhameystirmay diyaarinta iyo diiwaan gelinta ergadii bixin lahayd codadka iyo murashaxiintii ku tartami lahaa kursiga iyadoo la tababaray dhammaan ergada codkaas bixinaysa hadii la yiraahdo labada kursi oo shaacinayo hadda waxaan ka codsanaynaa murashaxiinta ku tartamaya inay 9ka subaxnimo ay ku soo diyaar garoobaan hoolka doorashada ee magaalada dhuusa mareeb ee gobol ee maamul goboleedka galmudug labada kursi oo kala ah hob 62 iyo kursiga labaad oo ah hob 104 murashaxiinta ku tartamaya ee doonaya inay kursigaas ay ka qayb galaan ee ergadaasu bixinayso ha soo diyaar garoobaan haddii la haydhaahdo saacaddu markay tahay 9ka subaxnimo ergadu waxay imanaysaa 8da subaxnimo hoolka doorashada.